xanuunka corona virus ayaa ah xanuun dunida saameyn weyn ku yeeshay. Haddaba sideebi u soo wajahay geeska Afrika oo Soomaaliyana ku jirto. Kiiskii ugu horreeyay ayaa dalka Soomaaliya shalay laga helay. Soomaaliland iyo qaabka ay ugu diyaar garowday kortaga xanuunka corona virus ama COVID-19 ayaanu ka wareysanay Dr. Cabdullaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliland. Waxaanu sheegay in ay Soomaaliland diyaar garow fiican sameysay. Isagoo inta raaciyay kooxaha caafimaadka ee kala duwan ee xuduudaha la dhigay in aanay sidii loogu talagalay baaritaanka u sameyneyn. Dadka sida ay sheegtay xukuumadda Soomaaliland bilowgii xanuunkan waxaa la sheegay in dad ay yimaadeen Soomaaliland, laakiin dadka ay ku daba jiraan weli lama caddayn kaysaskaasi in ay yihiin kaysas lagu helay. Laakiin sida ay wasaaradda caafimaadku ay sheegtay, waxaa jira goobo karantiina oo dadka lagu karantiimeeyo, dadka looga shaki qabo. Waxa ay sheegeen halkaa in ay cid ku jirto, laakiin tiradooda inoomay caddayn. Kaysaska halkaa ku jira inuu noqday confirmed oo lagu helay ilaa hadda inoomay caddaynin. Weli waa warar aynu ku sugino wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Guud ahaan xagga diyaar garowga, waxa diyaar garowgu si markaad u eegto waxa uu maraya heerka ugu sarreeyay, maadaama madaxweynihii qaranka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu ka hadlay oo heer madaxweyne ay marayso. Dhinaca kale, marka laga istaago lagu eego indhaha dadka aqoonta u leh caafimaadka guud ama public health-ka, waxaa lagu arkayaa in diyaar garow fara badan aanu dalka jirin. Si gaar markaynu eegno diyaar garowga, waxaa ugu muhiimsan cidda loogu talagalay inay ka howlgasho. Guddi baa la magacaabay guddidaasi inay technical yihiin, guddi farsameyn yihiin, iyo guddi aqooneed inay yihiin. Ilaa hadda weli ma garan karno. Waxaa noo muuqata in weli dadkii aqoonta u lahaa caafimaadka guud ee bulshada aan ilaa hadda wax concern laga siinin. Iyaga laftirkooduna aan filayo inay alertun ku jiraano xaggooda ay awareness-ki wacyigelinta kaga jiraan. Dhinaca kale, markaad eegto xagga diyaar garowda baxa caafimaad ahaan, dhaqdhaqaaq uu jiraa, laakiin dhaqdhaqaaqaasi marnaba u malayn maayo in uu halkii loogu talagalay gaadhsan yahay. Tusaale ahaan, waxaa inoogu muhiima in xuduuda dheer ee Soomaaliland la leedahay dhulweynaha Ethiopia, in goob kasta oo xuduudeed la dhigo shaqaale caafimaad well training oo tababar fiican qaba. Iyaga laftirkooda ay yihiin well equipped oo u diyaara in ay kaga hortagaan xanuunka cid kasta oo looga shakiyo ama haysaba haddii ay soo gasho xuduudaha Soomaaliland. Inta loo geeyay xuduudaha Soomaaliland, sida aynu warbaahinta ka aragnayba, shaqaalaha caafimaad ee jooga, qalabka ay ku qalabaysan yihiin iyaga laftirkoodu, iyaga khatar badan ugu jira inuu xanuunku waasiibo. Hadiiba Ilaahay keena, Ilaahay naguma keena, mar walba aynu ku ducaysanayna. Qofku marka uu taagan yahay goob xuduudeed loogu talagalay inuu baaritaan sameeyo, waxa uu xambaarsan yahay, waxa uu fariin qaran buu ayuu xambaarsan yahay oo ka ballaaran fariin isaga ka timid. Qofka waxaa looga baahan yahay inuu isagu marka hore uu safe ahaado. Muxuu ku ahaanayaa? Kow, waa inay diyaar u ahaadaan qalabkii baadhista. Laba, waa inay u diyaar ahaadaan medical equipment-kii loogu talagalay isagu in uu isku ilaaliyo. Kow ay horeyso gown ama qalabkii dusha sare laga xidhanayay. Laba, face mask ama respiratory mask waxa loo yaqaano, oo sankiyo afka daboola. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay oo muhiima in qofku uu indhahana u daboosho isagoo xidhanaya muraayada ama ago kale. Waxaa sidoo kale iyaduna muhiima oo loo baahan yahay in qofka shaqaalaha caafimaadka uu ku tababaran yahay qofkanu baadhayo intuu u jiri karaa masaafo intee leeg, imise fiid buu jiri karaa inuu taa ku train garaysnaado. At the same time, isaga laftirkiisu dharkii marka uu bixinayo inuu haysto procedures loogu talagalay marka uu qofku dharka bixinayo tallaabooyinku qaadayo. Tusaale ahaan, habka uu dharkiisa ka bedelayo, habka uu dharka u maydhayo, habka uu isagoo nadiifa loo baahan yahay bulshada ugu noqdo maadaama uu isagu taagay goob xuduudeed. Waxa aan dareemayaa sida aynu ka aragnay warbaahinta shaqaalaha taagan goobaha xuduudahu in aanay xidhnayn goonankii loogu talagalay qof kahor qof baaristeedii ku jira oo kahortag u taagan xuduudeed xanuun awooddiisu noocaa tahay. Sida aynu ka aragnay dunida caalamka, waxaa jira wax loo yaqaano cuff rolls oo ah dhar dhammaystiran oo mijo iyo madaxba qofka qarinaya. Waxaa kaloo jira iyadana la isticmaalaa muraayado qofka loogu talagalay indhihiisayna qariyaan, maaska oo isagu sidoo kale muhiimadda koowaad leh. Intaas midna ma jiraan, taasi waa tii xuduudaha. Dhinaca airboodada waa sidoo kale, waxaa kale oo iyaduna meesha ka maqan xagga dekedaha
oo inta ugu furaha badan maraakiib iyo dunyada wada ka yimaada kuuba saaran shaqaale shaqaalahan halkay ka yimaadeen wadanka ka yimaadeen ma wadan u xad farbaan ku haya xanuunku ma wadan xanuunku markii horeba ka bilaabmayba ma wadan sida Soomaaliland oo kale heegan ku jiraba taalaftirkeedu ilaa hadda een wax warbaahinta aanu ka maqlay ma jirto laakiin waxaan mar walba ku talinaynaa in halkaan in dhagaar lagu hayo Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.